hogaamiyaha jabhada magaalada laascaanood firdhiye ayaa kasoo horjeestay baaqii nabadeed ee ay odayaasha ah beesha habarjeel oo habeennimadii xalay ahaa mariyeen warbaahinta, iyadoo maxaabiis ka soo jeeda deegaankaasina habeennimadii ugu dambeeyey lagala baxay xabsiga dhexe ee magaalada laascaanood kuwaasi oo la laayay. ilo wareedyada ay warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya in maxaabiistani ay isugu jireen saraakiil iyo dableyaal meelo kala duwan lagu qabto. haddaba maxay ka dhigan tahay diidmada nabadgelyada ah ee xulufada bariga Sool iyo laynta maxaabiista ee cusub? warbaahinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. xalay ayay ahayd markii ay la hadleen warbaahinta odayaal iyo guurti kasoo jeeda beelaha habarjeel oo kuwaasi oo baaq nabadeed u diraayay deegaamood wadaaga oo ay gacani ku kala gaadhay koonfurta gobolka Sanaag, sida oo kalena guurtidatani waxa ay qaateen, sida oo kale waxa ay guurtidani tuurta u riteen dhibaabadii iyo khaladaadkii halkaasi ka taagnaa, iyaga oo beesha dhulbahanteena ka dalbaday inay sugaan inta ay soo dhammaystirayaan wixii dhinacooda ku maqan. dhawaaqa ka soo yeedhay madaxda dhaqanka ayaanay dhaga jalaqsan ku maqlin xulufada bariga Sool, iyadoo uu hogaamiyaha jabhada magaalada laascaanood daaha ka rogay in aanay nabadgelyo u jeedin, hase yeeshee ay hoosaasin tahay maadaama oo ay weli kasoo hadlayaan magaalada Burco, waxaana uu ku xidhay shuruud baaqii nabadgelyo ee ay jeedinayeen dhaqanku, isaga oo sheegay nabadda ay doonayaan inay ka muuqato. ilo wareedyo kale oo ay xogogaal heshay ayaa sheegaya siyaasiyiinta garaadada iyo sida oo kale dhallinyaradu inay ku kala duwan yihiin in duulaan lagaga jawaabo gacanta ka dhacday koonfurta gobolka Sanaag, iyagoo aan eegaynin dhawaaqa dhaqankani ay warbaahinta mariyeen iyo dhibaabada meesha taalla, hase ahaatee ka fikiraya ciidamada tirada badan ee haatan sii fadhiya galbeedka gobolka Sool kuwaasi oo ay cabsi weyn ka qabaan inay ku dhaqaaqaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay jabhada tan iyo madax dhaqameedkoodu si weyn isaga ilaalinayaan inay isku furaan furimo kala duwan kuwaasi oo ay ogyihiin inaanay u qaybsamaynin, waana sababta ay haatan garaadadu u hortaagan yihiin dhallinyarada doonaya inay duulaanka ku qaadaan. ciidan beeleedyada fadhiya soolasha galbeedka gobolka Sanaag kuwaasi oo ay haatan dhibane ka yihiin. ilo wareegyada ay xogogaal helayso ayaa sheegay